بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا يا ملك سود دنيا دعاله ذاك جوكتان ومرك علي يو ايرو تي في وبرنامج غوني رونا هانتي ان دوني انه نقضوا ميد قبان ويا لا امتحان ان شاء الله. برنامج كان وحاغو ما قدرني وياها دلنيرادا الصوماليات كو غدامن اما نولشا دلنيرادا الصوماليات يا حالته كو سوغيين. برنامج كان ما انت وحا الى دهينيا او جوغا ايرو يعني تيف يعني تي في دنكيده نيروبي هلغما سره وريه الكا عسي او انت بدن اد كداوتان شاشدها غار اهان marka uu ka hadlayo arimaha dhalinyarada iyo waxyaabaha la halmaala aniga oo suuf fabroonana qudheeda maanta marti waan ku ahay barnaamijka waxaan ina daadeen doona ilka casay soo dhawo saaxib aad ayaad u mahadsantahay Faisal Abrone saaxiibeena sare ee u maleen baa soo xafi Soomaaliyeed adiga ka sare inuu jiro middada kala saaday laftirkaaga waxa tahay nin in badan aan daraasay arrimaha Soomaalida iyo Soomaalkooda iyo jirtaankooda barnaamijka waan ku dhawahay waana barnaamijkeena inkastoo barnaamijka maanta uu yahay barnaamij dhalinyarada leedahay oo barnaamij xasaas ah Aero TV mar walba waxa looga bartay in la soo fadhiisiyo dadka aqoonyahanada Soomaaliyeed professorada Soomaalida dhagaxdeeda magac weyn ku leh balse maanta qayb in laga siiyo barnaamijka ama la siiyo qayb kamida dhalinyarada aad ayay muhiim u tahay waana ku dhawahay aan wayahay aan waga goosan doona wax badan iyo lahjada kala gudban ayaan isku day doonaa inaan ku hadalno sida ayarta ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay inta badan ama qurbaha ku dhalatay ama qaar kood ku caameen ama ku barbaareen ay u fahmaan marka aan xagaaga kugu soo wareejinaya kulli su'aalahayna waxay ku qotomaan ama ay runtii ka waa su'aalo ku inta badan ku fogan ee dhalinyarada iyo noloshooda marka halka as markana kugu soo wareejinaya soo dhawaad horta aad ayaad u mahadsantahay saxafi Abrone maanta waxaan falanqeynaynaa arrimaha dhalinyarada ku gedaaman dhalinyarada maxaa u hirgalay maxaa ay higsanayaan maxay ku fikirayaan halkay ay sii joogan dhalinyaradan dhalinyarada caalamka sida wax ula qabsan kara horta waa barnaamij aad u muhiim ah su'aalaha aan aad u weyn intana badan aniga adigaba waxaan ka wada hadalnaa waxa weeye dhalinyarada anaga arrimaha bulshada iyo wacyigelinteeda iyo inta badan aan xoog saarno balse waxa isweydiinta mudan ayaa waxay tahay Abrone maanta dhalinyaradeena Soomaaliyeed ma yihiin kuwa u danqan lahaa jiilka dambe maxay dhaxal uga tagi doonaan waayo anaga jiilkeena markaad fiiriso dhaxalkeena iyo sooyaalkeena iyo taariikheena way aasan yihiin dhamaan kuwa soo saari lahaa taariikhdaas aasan isla markaasna banaanka keeni lahaa waa dhalinyaradeena marka dhalinyarada hadii la fiiriyo booskooda ugu muhiimsanaa in wali banaan yahay moodaa oo dayacan yahay marka in la buuxiyo aad muhiim u tahay oo maskaxda laga kordhiyo aadana kaaga macallinaa barnaamijyada aad ka diyaarisay dhalinyarada inta badan wayahay marka su'aalahayni baan u geli doonaa insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed waxa jira mudane ka cabsay dhibaatooyin guud oo ay wadaagaan ama dhibaatooyin guud oo haysta haddii noqon lahayn kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha jooga adigu waxaad ku nooshahay magaalada Nairobi waxaad la nooshahay kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo noloshooda iyo xaaladooda iyo higsiga iyo mustaqbalkooda ay kala duwan yihiin sideed aragtaa dadka Nairobi ku nool qaarna iyagoo caruur ah yimid qaarna iyagoo deerag waaweyn yimid qaarna kuwa dhasheen bal sidee markaad weydiisay xaaladooda iyo noloshooda sidee kuula muuqataa adiga hortaniyo inta badan dhalinyarada waan ku dhex jiraa kamid aan ahaa kuwii ayagoo yaryar la keenay inkastoo aan kuwii ku dhashay aanayn laakiin kuwii ayagoo yaryar la keenay kamid ahaa aan ku koray in badan dad badan aan garanayno dad badanna ay aad ugu maskaxiyeysteen oo si aad ah macnaha inta badan dhalinyarada dhor nooc isku jiraan haddaas fiiriso kuwa maanta horta aan aad ugu mahadcelinayo oo dadaalay oo waxbarashadooda ka miradeliyay welina ay macnaha Soomaalinimadoodii iyo sharafkoodii ilaaliyo qiimo ku dhex leh kuwa waxaa jira gadaalka yimid oo ayaga laftirkooda Soomaalinimadii aad moodo inay macnaha marka Soomaalinimo lagu dhahay waa xaqooka afkaaga marka afki waxaad moodaa inay afki ay ka tageen dhaqankii ay wali macnaha dhaqamadii kale ay ku dhex labaayaan inkastoo ay laakiin Nairobi marka la fiiriyo wadamada kale ee qurbaha loo wada qaxay dhamaan macnaha la isdhihi karo way ka yar roontahay taasna waxa ugu wacan waxa waaye waxay kulmisay shanta Soomaaliyeed Soomaaliga ku nool Jigjiga kan ku nool Hargeysa kan ku nool Muqdisho kan ku nool Garissa ayay wada kulmisay shantii Soomaaliyeed marka meel waxaa la dhihi karaa
waxa ka soo baxayo dhaqankii Soomaaliyeed oo kala gedisan ayaa wuxuu haddana oo weli iftiimayo oo ka jiro oo dadkii ay ku wada kulmaan ay tahay. Marka inta badan waxaan dhihi karaa marka Nairobi waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee Geeska Afrika ay dadkana u jecel yihiin, waxay ka mid tahay magaalo samxaddeeda dadkeeda isdhexgalkeedu aad u furan yahay, maadaama intaas oo Soomaali oo gobollo kala gedisan ka yimid oo Soomaali weyn ay kulmiso mar waliba. صح ان وي هي صح كسو marka aan hadii aan mid kugu daro waxaad ii weydiisay bal ka waran dadka kaleeyta ajnabiga ah xataa way nala qabaan dhibkaas oo wadamada kasoo qaxay sida Congo kusoo qaxday, Rwanda kusoo qaxday, Suudaanta qaarkeed kusoo qaxday, dhibkaas way nala qabaan aan qabno. Laakiin haddaan mid ka fiiriso Soomaalida Nairobi ku nool waa Soomaali xadaari ah, inta badan waxyaabo badan isku dayaan ay sameeyaan oo soo saaraan, sida xoogga saaraan ganacsiga, haddana ganacsigooda dhaliil ayuu leeyahay. Tusaale ahaan hadda haddii aan tago ninkii soo qaxay 1992 ama koodi Ethiopia kasoo qaxay ama Eritrea kasoo qaxay ee Ethiopianka ee maanta ku leh maqaaxi, mid ugu yar tusaale aan kaa siin karo maqaaxi kule, markaad tagto maqaaxi Eritrean leeyihiin ama Ethiopian ay leeyihiin aad tagto oo u casha doonato, kow intuuna kaa gadin cuntadii dhaqankiisa ahayd wuxuu kaa gadayaa dhaqankii uu kala yimid gurigiisa. So. Waxaad arkaysaa sida adiga hadda studiyahaaga ugu sharaxaya dhaqankii Soomaaliyeed iyo hidihii, ayaa waxaad arkaysaa maqaaxiyahoodii inay ugu sharaxan yihiin dhaqankoodii, dharkii gashan jireen, gabdhahoodii si u labisan jireen, hidihii dhaqankii ay ku dhexgadayaan macnaha ayagoo raashinkoodii kaljarkoodii kaa gadaan. Laakiin anaga haddii aad fiiriso maqaaxiyaha ugu badan ee Soomaalida aad tagto, xataa kuma arkaysid aqal hoori meesha ku sawiran, gudomaar meesha ku sawiran, aleeshiyo ku sawiran, gabar sameynaysa dirin kumas, wixii oo dhan macnaha nooma muuqdaan. Marka qofka kale ajnabiga ama waddan kale u dhashtay hadduu maqaaxi Soomaaliyeed soo galo wuxuu ku leeyahay cuntada macanta, laakiin cuntada cune ma sheegi karo ku leeyahay inay ahayd carabiyan cunto ah iyo cunto Soomaaliyeed inay ahayd ma sheegi karo ku leeyahay, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay ma arko wax kaljaro soo jiito dhaqan Soomaaliyeed oo meesha ku sawiran. Marka ganacsadeedana taas xoogaa aad aan ugu dhaliilaya. وصح واحد سوى حسوسي رنتي أنا يقول ده ده دتكي بحثت كا أما عن دات سكلا ودقة دتكي مشو حيوان كم يدها وقت هذا بفكر رنتي واحد سوى حسوسي واحد دجنين حافظ اللي رسود بي قريب كم يدها اللي رسود سورة درايف يو بيلفيو بيلفيو دجنا سورة درايف طبعا صاحبنا دجنا إلى يو سود بي شوبينج سنتر وقت رنتي هذا بفكر and ila jiray sod bi central ku yaalay gabar Soomaaliyeed ba lahayd oo Kenya ku dhalatay oo nin madax wasaare uu qabay runtii. Hoteladaasi hotelkaasi marka aynu tagno runtii caruurnimada markii nala geeyo saad sheegaysid cunto aad u macaan ayaa hotelku lahaa, laakiin hotelkaasi cuntadiisa waxaa jira cunto dhaqameed iyo saad sheegaysid hidaha yani muujinayo deegaanka cuntada laga leeyahay iyo dadka soo sameeyay ama dee iskala meesha ma jirin. Laakiin marka aan isli iyo meelaha nimansa hadda sheegaysid 10 Street waxaa ku loo jiray maqaaxi Eritrean leeyihiin oo nin milyoon leela waxa soo milyoon baa loo jiray inaan ka ahaa mas'uulka maamada meesha kalena waxaa la dhihi jiray maama Maryam waxaa qabi jiray nin asalkiisa inuu Liibiya ahaayeen jeclahay sargaal ay gabar u dhashay ayada ma marin baa ladhihi jiray ninkana malyuun baa ladhihi jiray waa runta Ten Street marka dhinaca nin chiefka meeshuu ku oli jiray Paradise la oran jiray meeshuu ku yaali jiray oo suuq yar oo suuq xayraan baa jiray oo haweenka Kenyatiga ayuu ku iibsan jiray mosmakuudiga iyo maxalliga dhagaxda lugaha lagu xoqdo lagu maydhay ayaa lagu gadan jiray. Waa dadka xasuusinno waa halka hadda loo yaqaano Sunrise. Sunrise aa loo yaqaanaa suuq weyn ka dhisan Soomaali ee leedahay, waa meesha sheegayso markaas Paradise la dhihi jiray. Dhinaca kale ee 9ka marka dhinaca kale ee 6kana yani waxaa ugu qatarsanaa oo san dhinaca jiray mid kale oo san Ethiopian leeyihiin laakiin magac ma lahayn magac ma lahayn laakiin hotel yar oo ahaa oo runtii isagana kasoo jeeda dhinaca midiga. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo sa hadda aday soo dib u xasuusiyay dhinaca shishana waxaa kasoo kulaalayay KBS station kedi
إنك سؤال ليش يا جيس والله ماشي لو ركتي ملا دوين أيه هاي هو حرم حرم حرمها بسسك كي يبسك أيه هاجرت أنت كنت رصد مدن الكعسة مقاهيلها سيتوبيا كمرك لقي ما دو واحد جري جري كيوسية يارير أو كيات جي ليهين بذكر الصوماليات وهذا أنت بدن تعال إلى ثقب أما سلوين دا تعال أو هدي حتى وحصمينا يعني تعالنا قريان أنا يوم مركي يرب بدن يوم مركي سيد ولا لا أنا حين يوم قارك هذا النمو هو اللي يجيني هنيو كيوسية سكير جني غير برا منك هذا الشيء كيو كيوسية ده مركي وحوي يعني وحوي 20 50 كم يو ثانو يعني عجها أبو دكتور عشان يتمان يلا وطني كنتم يو أيات كسر درجيسة سمعت كلام بنا وقت هو نلاش نوايا كيد وقت هو يعني نيجي حلي عن كشيء كين يو جاريس اللوج يعني رنتي مركي انت لا أساسي أي دات كوكب حقلين ترين غريها جاريسة هبين كنا سررت سحنا يين ما لنتي العاب تبنا كلا سودي كتير أيه هذا مركي أنا ما كهر ليو إنكستون مر لبدي يكون كسر نقضي أنا ويميد دلوقتي يعني عجائبهم قرن وعي وحر مركا إنا إسراع صدق أنت ده سي مكاتي قاسي أما بفلو وكيف بالجلد هي تري مهرجوا أمبوغا أوغالي يسوكوما أنت ده سي بدن كأي لحد إلا حد مال أنقار كي متشرت رنتي مركا ما بروح أسويديا ما دلني يرن ما دي با ما أنا كمركا دي حالة سنيدو كاجي سنيد أفتي وعكلا الرواينا أو قصة جنردو قارس اللي هرس وحقه ولا تري مال يرو يدا بي بي تي يراس كحيران أو هذا الصومالي أو كومبو بحيان أو لفيت كافي لورنج تري هل كان متأتو قيس تاعو أي سيدا دين واحد هرتي سفر سجرة بالاس ولا بشير لي رادو أو راملها أمر استاها أي فري سنتري and لفيتو أمبو قدر ماشى سلوقو عنو iyo maxalli aad maxalli aad yama joomaha lagu sameeyo ama maharagada iyo maxalli aad nyam nyam busi iyo maharagwa iyo jabati oo isku aha 25 waxa oo dhan sagaran masid marka waxay ahay dadka Soomaalidu waxay lahayeen maskax iyo hal abuur iyo waxay uriyeen iyagoo nolosha ku gadaaman khatarta ah dhalinyaradooda caruurtooda soo badbaadin lahayeen waxay sameeyeen runtii ganacsiga noocaas ah marka waxaan kugu soo celinaya waxaan ahorta aan aad u weyn nolosha aad ka sheekaysay nolol xusuus leh iyo taariikh aad aaday ee masha Allah aan wili hadii dadka dadu haajiray sidaad soo kaleeyta xilligaas joogay oo laga yabo inay hada daawan doona ama hadhowina daawan doona oo wili marka ay maqlaan nolosha sida adiga aad u xiistay cuntadaas ilaa hada dhadhankeeda kaga dhaxdhamay oo kale inay ugu dhadhamaysaa laga yaba marka aan abroon aan ku soo laabto abroon horta waxa tahay qora waxa daraasay cilmi baaris Soomaaliyeed in badan haddana dadka Soomaaliyeed taariikh badan oo qarsoon oo intii aas ka aasna aad soo saaraysay horta masha Allah maanta waxaan ku faraxsanahay inay helayaan dhalinyarada rabta taariikhda Soomaaliyeed inay daraasad ka sameeyaan ama jaamacadaha dhigtaan ama meel ha dhigtaan meel u raadsadaan aan sidee buu ku yimid macadkan la yiraahdo erag arag aan eraadan ina nin may imhaatir ku hadla ina tahayna ma ogo inta badan laakiin markay arkaan Soomaaligaaga waaweyn iyo ari af Soomaaliga saxda oo loo dhigay inta badan wax laga yaa inay isweydiyaan macnaa ee waa sax wad maadsan tahay hadaan ku noqdo anigu waa runta marka aan runti aanan isfaanineynin anigu waxaan aaminsanahay dhamaan dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan ka koobanahay shakhsiyan aniga markay aan noloshayda iyo waayahayga iyo garaadkayga aan la tashaday ama aan lag yani gooni u la faqay waxa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya ama udub kasta oo Soomaali meel ka taagan yahay hadaan si kale u jilciyo meel kasta oo Soomaali joogto waxaan aaminsanahay dadkayga inay yihiin deegaankayga inuu yahay wejid wejid wa magaaladeedii meeli hundurtay ku duugantii
baydhabo xam banaadir gedo gaar ahaan garbaharay jubooyinka dhulkaas oo dhan oo dhulkay goboladaas dhexe bari markii dhacaado waqooyi galbeed nfd inta hadda usoo noqdo marka waxa magaca carre edeg waxa uu yahay carre edeg macadkan sababtaan ugu doortay 10 sano ka hor ayaan bilaabay inaan bilaabo daraasayn iyo cilmi baaris ku salaysan waxa aynu nahay waxaynu usoo ahayn sooyaalkeenna ama taariikhdeenna fogeyd soomaaligu waa ayo waa maxay qofka soomaaliga maxaa lagu qeexi karaa soomaaligu xaguun ku noolaan jiray muxuu doonayaa muxuu diidayaa wax badan bay iga qaadatay markii ugu horreysay south africa anoo jooga ayaan aniga iyo garaadkayga waxaan abuurnay hay-ad la yidhaahdo ururka ruuxaanta adal yani adal gasti group oo ka dhigan yani ruuxaantii dhulkeenna ka shaqeyn jirtay xiliyadii nebi suleyman caleyhi salaam iyo wixii ka dambeeyey iyo waxyaabahay ka tageen marka wax badan baa jiro barnaamijkeena aan mar kale kasoo qaadan doono hadalkana waan soo googoyn doonaa marka waxaan rabaa carre edeg inaan dhalinyarada aan qaabkood u sheego edeg sideedaba waxaa la dhahaa waa eray ku qotoma miyiga ama baadiyaha marka laga hadlayo waxaraha maqasha maqasha marka laga hadlayo amaan jilciya waxaraha iyo wananka yaryar ee babiga furta waxaa weeyaan waxaa la sameeyaa dhisme caadi ah ama guri yar oo ayaa loo sameeyaa ayaa lagu xareeyaa laakiin waqooyiga iyo galbeedka dhulka inta la qodo oo dabadeedna mataqaanaa lasoo dhiso ayaa la gashaayo dabadeedna wax adag baa dusha laga saara waayo galbeedka iyo waqooyiga waraabaha ku badan iyo dawacada oo xagga dacwo looga yaqaan edeg marka intaa laga sii tago degalka soomaalidu dhulka ay degan tahay yacni jaantada ama jugraafiga dhulka ardu soomaal ama dhuldigigeenna ayaa iyadana la oran jiray waagii hore dhulkii edegtii soomaalida la oran jiray marka dhul wuxuu ahaa barakaysan oo la ilaaliyo oo waxa weeyaan gobolada bariga tusaale ahaan waqooyi bari sanaag sool togdheer waqooyi galbeed awdal goboladaasi waxaa ku duugan ama ku aasan soomaalida inteeda badan dadkii ay ku aftirsadaan awowayaashood awowayaasheen lakabka aftirsiinta waxa weeyaan waa awowayaasha koowaad awowayaasha labaad awowayaasha saddexaad kuwii horaa ku aasan ambiye badan baa ku aasan marka dhulkeena dhul mar walba la ilaaliyo oo junuud iyo insi jin iyo insiba ilaaliyaan ayay ahayd marka carre edeg maadaama ay dhulkeeni u sidaa yahay dhulkii soomaaliyeed weeyaan magaca carre edeg waxa uu markaa uu ka tarjumayaana waa sooyaalka waa dhaqanka waa afka waa dadka iyo bulshooyinka somalisationka lagu sameeyey ama la soomaaliyeeyey ee lana nool annaga ee naga midka ah taarikhahoga dhan ayuu aruuriya waa sidaa weyaan waa tahay aada u mahadsan tahay marka su-aashayda su-aashaas guud waxay ahayd macnaha inaan dadka aan macnaha in badan way ku shaqaanaa lakiin waxaa laga yaabaa in badan hadda nala socona inay haddana dibkaasi baran doonto aad aad u mahadsan tahay marka maanta dhalinta soomaaliyeed waad aragtay waxaan isticmaalaynaa hadda waa life extreme oo baxaayo oo dunida dhan ayaa naga daawan doonaa qaarna na daawanayaan kuwana gadaal naga daawan doonaan marka maanta marka aan fiirino dhalinyaradeena waxaad arkaysaa tusaale yaraa ku siinayaa aan kugu darayaa waxaad arkaysaa qof soomaali ilaahay hibo siiyey talenti siiyey misna talentigiisi ku gaaray inay qaarkood social media ama platformyada ay ku jiraan ama ay haystaan ay isticmaalaan ee dadka flogree iska gaarayaan 500,000 600,000 aa arkaysaa ilaa milyan ku dhow yihiin saas ay tahay waxaad arkaysaa layab kuula noqonaya haddii aad fiiriso hadda waddankan jooga tusaale yara un soo qaadaya qofka ee 1 million flogreeso asagaa biilka laga bixiyaa asagaa la ilaaliyaa sukuurid uu leeyahay asagaa halkii erey uu dhaho oo intaasoo lacaga ku sameeya tusaale yara kusoo sheega waa qofka keliya xataa tiktokga ugu yar 1 million ee ka flogreeso ama 500,000 ee ka flogreeso kambaniyaasha waxay ka codsadaan iyo hoteeladaba waxay ka codsadaan inay program intuu qabtaan uu meesha u yimaado shaati iskama taaban karo shaati iskama qaadan karo brafu iskama gadan karo hadduu jecel yahay xataa waa inuu si qof adig qof kale inuu u dirsado waay haddii kale wixii xayeysiinay ku noqonaysaa oo lacag uu ka sameynayo ma fahmta marka
annaga dibkana haysta marka waxa way waxa arkaysa qof hal milyan kilogram ama 500,000 intuu baxo oo togo ayaa wuxuu sameynaya intuu u baxo ayaa wuxuu sameynaya waxa ku dhacaysa tii ugu darnayd meeshii tagay kow asaa lacag iska bixinaa lacagtu ku aadaa gaaska shidaalka asaa ku shubanaa meeshii waxay siinayo oo uu duubayo meeshaana jooga uu leeyahay situationkeeda uu duubayo lacag kuma soo gelayso asaga wax walba macnaha iska bixinaa macnaha dhibaatadana haysata way codkaaga waa iga lumay codkaaga waa iga lumay waaye waayahay waxaan sugi doonaa insha allah ilkacsi waa uu kusoo noqon doonaa haduu ilaah yiraahdo okay waad maqlaysaa ilkacsi waad maqlaysaa walaal codkaaga waa iga maqan yahay ilkacsi codkaaga iga maqan haddaad goysid waad kusoo noqon karaysaa codkaaga iga maqan adhano markii lagu soo garaaco inta badan codka wuu ka go-ayaa qofka okay halkii baa kasii wadi doonaa insha allah wax yar dhoo dulqaata codkii ayaa ka yar baxay saaxiibkay ilkacse runtii wax muhiima ayuu ka hadlayey oo ku salaysan qofka soomaaliga ah ee hal milyan oo qof ay flowgrayneyso ama ay hal milyan oo qof ay u tahay yani inay lano yani isaga ay yihiin dadka daawado barnaamijyadiisa ama la socda ama ku xiran aan idhaahdo waa run in waxay ahayd ee isagu noqdo qofka loo qidmeeyo eesan u ahayn inuusan isaga ahayn bay ahayd in wax walba uu bixiyo adduunyaduna waa sidaa yani taasi waxay sabab u tahay ama ay sabab u tahay haddaan sii wado sida inagu run ahaantii aynan u fahamsanayn adeega yani bulshada iyo waxyaabahan aaladahan cusub waayo inta badan aaladaha cusub bulshada adduunka waxay uga faa'iidaystaan waxa weeyaan waa qadarka dadka ah ee haystaan qadarka dadka ee haystaan ayay uga faa'iidaystaan inagu marka inta badan waxeenu xoogooga waxyaabo badan oo aas-aasi ah ay naga maqan aas-aasiga ay naga maqan waxaa koo ka mid ah oo dadka inta badan ay daransanayn soomaalida qarannimada iyo dowladnimada dowladnimada iyo qarannimada 30 sano inaga maqan waxay inagala maqan tahay wax badan oo dunidan aan mal hore kusoo qabto mar kale ilkacse asalaamu calaykum ilkacse maad maqlaysa saaxib waa hagaag u maraysay su-aashaadii ahayd qof hal milyan flowgrayneyso oo haddana macnaha dadkeena waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno hal arin aad muhiim u tahay inaan u faa'iideyno marka macnaha waxa waaye bulsho ahaan xataa macnaha qaabkii wax loogu faa'iideyn lahaa ama loogu soo gudbin lahaa ama uga faa'iideysan lahay magacaaga aad muhiim u tahay marka tan tusaalaan u tusaayaa macnaha dhalinyarteena soomaaliyeed inay fahmaan macnaha awoodda uu leeyahay maanta CNN-ka waxaa ka awood badan Facebook-ga aad arkayso oo intaasoo broadcast intaasoo milyan intaasoo bilyan lagu bixiyo haddana waxaa ka awood badan Facebook intaasoo milyan oo dhaqso gaarsiinaya dad sariirahooda ku jiifa u genaya adiga marka haddii Ilaahay ku sii taalanti ama dad Soomaaliyeed ay kugu xiran yihiin awoodne isku day magacaaga keliya inaa haddana aad dadkii ugu faa'iideyn karto oo dhinaca ah inaad bulshadii ugu gargaari karto dadkii inaad dhihi karto war walaalayaalow maanta aan aruurino half dollar ama hal dollar keliya aan aruurino dad dhibaataysan aan wax ugu geyn aad dhihi kartaa waxaad dhihi kartaa macnaha oo fan adoo samaynayo ayaad dadkaagi u gurban kartaa meel abaar ka dhacday kuwo biyo la-aan la dhumaa kuwo nolosha ay ku adag tahay agoon ah rajay ah macnaha qaabkii wanaagsanaa inaan wax uga faa'iideysano oo dhan ayaa hooseeya marka sidaas la ajligeed marka dadkeena inta badan soomaalideena waxaa noogu wacana waxaan ogaaday macnaha dhalintii maanta
hoggaan la'aan ba haysa ma haysaan hoggaan saxda marka adiya dhalinyarada soomaaliyeed waxaan dhihilaa awoodda ganacsiga adduunka waxay noqotay iyo dagaalka adduunka wuxuu noqday dhaqaale keliya u noqday wax kale oo la iskuma haysto adduunka waddan kasta waddan kale wuxuu u burinsanahay waxaa waaye awoodda dhalinyaro uu waddankaas haysto iyo inta dhaqaale oo haysto intaasaa la isku dagaalaya marka annaga marka dhalinyarteeni hogaamiye la'aan saxa haysa mar waliba indhihii waxaa looga ridayaa wax waa hore laga soo gudbay oo ah caadifad iyo kalageyn iyo qabyaalad iyo waxaasaa lagu dayaa marka mar walba waxaan dhihi lahaa dhalinyarada soomaaliyeed awoodda waxaad saartaan cilmiga cilmigana haddii aadan aaminsanayn jiritaankaaga meeshuu ka soo jeedo ama adiga waxaa tahay aadan aqoonin awood kastaa cilmi aad leedahay waxaa jira dadka agtiis kama noqonaysa sax su-aal baa ku hor taalla waa runta waxaan rabaa inaan in yar ku noqdo waxyaabaha saldhiga u ah muxuu yani dadkaasi hadda aad sheegtay intii aad hawada ka yara maqneyd baan in yar sii yara falanqeeyey bulshada soomaaliyeed mudanaylikaasi waxaa jira waxyaabo badan oo ay saneen laakiin halbowlo u ah waxyaabaha inta badan inaga maqan oon fahmi laanah marka aad daraasadayso nolosha qofka soomaaliga ah intii uu jiray intii uu soo noolaa waayaha ula qaybsaday dad yooga ku xeeran dhibaatooyinkii dagaaladii xanuunadii cuduradii markaad dareento dadka soomaaliyeed weligoodba waxay lahaan jireen meel ay kusoo hirtaan dad ay talada uga dambeeyaan ama talada u dhiibtaan awooday doonaan ha lahaadaan tiraday doonaanna ha la ekaadaan laakiin soomaaliya yani 30 sano ee la burbursanaa ee la bahdilnaa wax yani qarannimo keliya ma burburin waxaa burburay mustaqbal iyo faca dhan yani 30 sano waa 3 fac wixii ay qaban lahaayeen 3 fac wixii ay qaban lahaayeen markay meesha ka baxday dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maskax iyo hal abuur intaba markay meesha ka baxeen dadkii waxay noqdeen qofka marka uu gaajaysan yahay oo subaxi uu quraacan waxaan rabaa inaan masaal yar tuso markuu soo quraacan ama uu qadaynin waxaa layidhahdaa qofkan wuu gaajoonaya laakiin hadduu maalintii oo dhan waxba cunin oo maalinta ku xigta waxba cunin oo maalinta ku xigta waxba cunin gaajadii waxay isu bedelaysaa diihaal wax la yidhaahdo kadibna qofku wax bilaabaya inuu macaluulo oo uu foor xumaado oo jirkiisi uu energigii ka xumaado carbohydrateki maxaa la yidhahdaa biyihii kale dhiigiisii isbedelo brotiinkiisii isaga cuno soo garan maysid 30 sano marka 30 sano waxa aan biilanaynay ee cunaynay waa dhaxalkii hore inoo yaalla weeyaan 30 sane hadda bilow waxay ahayd in laga gaaro yani burbur kale oo hadda weli dadka qaar ay gurbaanka ku tumanayaan soo maalgan marka dhalinyarta marka hadda kacday ee 30 sane kacaantay waxay inta badan arkaan adduunyadii oo cirkaa martay oo tiknolojiyadeedii xawaaro ku socdo adduunkuna inta annaga aan burbursanayn weeyaan wax loo tiriyaba maanta dunidan lagu sheegay maanta hormartay waa intaan burbursanayn 90-kii wixii ka horreeyay waxba fiican laisma dhaamin soo garan maysid waan xasuustaa annaga beriga aan kenya kusoo qaxnay yani soomaalida wax badan baa la weydiin jiray soomaalida waxyaabaha qaarkood xataa dharka ay wataan soomaalida dharkay wateen markaan ceel waaqiyo markaa gaallaayo balaxa mandheera iyo ceel waaqiyo yani tv-yada iyo rikoorada iyo alaabaha la wato kenyatigu weligood maynan arag wixii markaa markii aanu iyaga nimid xooggeenni iyo caqligeenni iyo dhaqaalihiina waynu la soo qaxnay waxaanuna gelinay waddamo kalenu gelinay ma fahamtay marka walaal waa kugu raacsanahay qofka soomaaliga ah ee magaca iyo martabada sare gaaray inuu bulshadiisa uga faa'iideeyo waxaanna iskama timaado waa hidaraac baa jira haddaadan hidaraacin waddada ma mari kartid dadka hadda reer galbeedka ciyaartooyda iyo dadka mataqaanaa scholarska iyo dadka hollywoodka ku jira iyo yacni waxay kaga daydaan markay ciyaal iskuulka ahaayeen bay soo bilaabeen eegada iskuulka marka ciyaalka hadda annaga caruurteenna waxa weeyaan bishii ama dhowrka biloodba lacaga yaroo jaarity ay bixiyaan oo ah 50 haddii 1 pound 2 pound iskuulkii kusoo barteen in marka dadka la caawiyo isaga ma aha wax kusoo booday ha marka innaga dadkeenna saas ani waan garanaya dad badan oo bulsho badan ku xiran tahay marka qofkan waxaa qurux badan mararka qaar qofka kula nool ama aad la kula midka ah inaad
يعني أدوق ما أنت وكوبي أم باست يعني أنا كوبيه كرت أنا جوال إسك كوبيه يا وأنا أنا هذا وأنا غفك كوبيس ووحفي عن وحفي عن وها مركا مركا وحاجرة قفك هدي ومركا وهدراعين وأبي وسنجارتي عاوين شيلين هو يجلسين وكله هو يوين بدن وصومالي وحاجرة جارتي يفري أبيال بدن باجرة إنتو هذا بدن والله لا يي سيدين تان أفك حرام بالله يسي صوبت الله الله ينجي إننا قدتك هالدور كيه هو ناكسن تلاذا في عن ما قرتي كوا حنا عند حوال مالك إيه دتك ينقو ما دنا وحويان هبين دبس وتاجين صو ما ذكرن مركا فكرت ده سواء كون كل قبى إن دتك لو حلو عليو الدنيا دو حي كوف كوف كوفانتا محاد بلشدة هذا كوع لسي صو مال إن ماذا محاد كشطي صو مال إن ماذا موهيل لسي ما هنينا صو مال إذا دول ميجا أوجهيل لسه ما وإنا أوجهيل لسه إنه المها ميجا جوجا بعديها جوجا بيج مهلي كرا عيل ملاقة دي كرا يعني محل هذا عسبتال ملاصة من كرا سكول متجي كرا وحاسي هدي قف أصو سوماليا دور مليون بعد بدل وجوجا هدو كوف كرو وحويين بان كمان كرنا خبيل كا للي هاي سومالي ود بي أنا وشخصيا وأنا ومن دونا أنا وحنا همسنا خبيل كا بوسط في بدن بولية يعني دينا تقول أو في عم أو بدن بولية والله أديك سكره بلشيل هرمون هذا ما قرته لكن ولي وحاي نقوله حجرا مسكح ده إنه وحاكون مرن يعني روحان أنا أنت برنش علينا إنس أنا صلت إجنو أو نحقه أما حرجها حمان تجرع له سو قرن ميسد مركا قف يو أو نظيفة أو كهاتجي أو وزير نقضي أما حلبان نقضي نيكي وهو بدليه سو ما ذكر هذا بدليه هذا نريه وكوكو سو ما ذكر لقي لنا قرن يسد عكر حساب ملك حساب ملك هنيكي محاب بدليه سو كي لها وحبان قبنا يا عربان قضي يا دت كي قال ودود يا وحاجة شر مركا وحياب النوع عسى مدة كلام عارفنا دت كحسوسيه دل كنا وحاكو حيران أو جوجا أو دجن جمن فرابضن جمن كاسي قولادة وقوية سليق وقوين قولادة وقوية كوية لان جمن كاسي وقار كسو هاري حو جوجا كوي نبي سلام عليه السلام أديك سجري أو بولي اللي يكونوا ليهين حرير كوغا إتو بيو كتشرا مالي لادا آسي مالي لادا آسي أو قبيلك أولوشدة إيه دجن تاي كوفرتنا ماشي أو قبضن ومركي النواحي جيدا يعني جمل كوين مجال هذا بدأ مركب كوي على جمل كا لو هيسول يجاجومه واتجن جمل كاس يأرسي يقبل كان سنك صدق جيسوت كاس يساس يسوق الحين لما كاسي وترى أنجل أسف كاس كوي على إثيوبيا يتن كوي على إيريا دال يتن مركب ها واحد شنو مركب قبائل الصوماليات oo jiman kaasi xirir fiican la laha dabadeedna way dayriyeen oo waxyaabo badan oo lagu heshiyay ayaynan seen heshiis xumantaasi waxay sababtay in ay dhalan rogaan qabaailadaasi oo ay ka dhigaan dad dagaal u jooga oo dhilaysan oo mar walba yani hadduu waran heestana waranku la ordayo hadduu AK-47 heestana AK-47 ka la cararayo waxyaabo noocaas ah jira dadka qaar way ogihiin وحيا ما غير واسكت ما شيء كر نو هو وحبا عن اللي فوجي معناه ووح قف كي بارتان كي أبا هنسيد جوني على مركز ما دام مال مجتمع عافر إنه وح والبا بنان كلام صار يقدر واسدا واسدا كسوعه سؤال هنا كلا ينور سؤال هنا كلا أو قدوبنا هرتا إيه ما شاء الله أنا برنامج كان هنا مر لبط مرسل دحد أنا شكو أرجع هذا ونجعله سوتشا هاد بدام ومت كده لين يرد يا مت سويال كجوني أنا واحد بدن كوي دين وعرب الله إن شاء الله وأنا دعس إن شاء الله and مركا and وح أبا هنا مركا هاد إرتان أنا دم كوش الله and حلو حاجري and حساوها أما شو كان سيا هاد الصومالي شيء أتقانه هاد قيبو صومر حلو حاجري هاد حسوسته and هذا وين وراقة لسكو كورجري لافا لغوسو رجري جدود الأول إنسان لغوسو رجري kabaadi ama gabadha kale soo galaaska la fadhida loogu dhiibi jiray ama xaashida dhaxanta loogu laalaaba reer kor loogu tuuri jiray sax xili hadda heera la soo maray xili kale oo waxa soo baxay aan ajil inta la isku duubo asna ajilkaas la isku sii dhiibi jiray xili ba xili soo martay xili kale oo waxa la soo maray telefoon laga wada hadlo saacado badan ay dadka ku jiraano inta telefoonka line line ugu wada hadlo xili kale taa la soo maray
Emerson oo laba saac la sugayo wareegayo ay maal Emerson ad associated ila kala ay la soo maro maanta marka haddana la joogo waxa la maraya een shukaansiga la maraya ku sheegay shukaansiga la maraya gabadha ayadu ay degantahay gurku ugu dhagan ama gur kale ta kugu dhagan ayaa waxaad shukaansanaysa gabar joogta 8,000 oo meel London joogta ama meel ka fog joogta haddii shukaansanaysa caawdan hiya ana wixii dhalinyarada maadaama ka hadleyna barnaamijkeenana barnaamij dhalinyaro u yahay maxay ku kala duwan mise keeda cadsanaa jacaylka xilligaas jacaylka xilligaas macnaha iyo shukaansi xilligaas guurka haddartaan qiimeyn ay samaysay arkay dowladda Mareykanka waxay dhahayn inta iska guursato online-ka 184 ay gaarayna dhahay inta kasoo hartay bis caadi dad caadi oo kulmo is guursada intaas kale online iska guursadaanay dhahay guurka waxa noqon doona online ay dhahayn marka waxaan rabaa marka si cilmiyeysan adoo oga hadlay Soomaalidana ku soo dhaxlaabanay waya waad maasan tahay waa sax qaybaheen dambayna ku jirnaa barnaamijyeen dambana waan qaban doonaa insha Allah wax badan oo qodobo badan aan kaga hadli doono hadaan soo murtiyeeyo ama aan soo koobo asaabihii hore ama jukaansigii hore ama kan maanta faraqa u dhexeeya muxuu yahay maxaa sababay in uu bato dadka online-ka iska guursanayo horta sideedaba adduunyada gebigeedba way saameyn bay isku leedahay adduunyada waxaa ka jira wax la oran jiray reer guuraa inaga soomaalideena reer guuraa baa nala wadaa laakiin adduunyada maanta waa reer guuraa adduunkana baa reer guuraa yaani ninka Mareykanka joogo ninba Mareykanka joogo London buu intuu yimaaduu qalliin ka sameynaya wuu ka tagayaa Paris wuu tagayaa lecture buu ka jeedinayaa wuu ka tagayaa sahan dambe Australia Sydney wuxuu ku leeyahay ballan kale adduunyada lafteeda waa reer guuraa laakiin dadkeenu ma dareensano inay reer guuraanimo socoto sideedaba marka dunidii waxa ku dhacay isbeddel wax waliba oo Ilaahay uu abuuray wuxuu inoo sheegay weel waliba inuu baroobayo shay waliba wuxuu leeyahay xilli uu qurux badan yahay oo dheh iyo qurux uu leeyahay dheha iyo quruxdaas way soo dhamaanayaan way soo qayirmayaan ilaa marka dambe qofkii uu lafa iyo isu beddelo iyo wax kale dabadeedna ay ka awoogto waqtigiisu dhamaado noloshu marka geerida iyo noloshuna way wada socdaan markasta oo ay nolol timaado yacni waxa weeye geeriduna way badan tahay markasta oo geeridu badatana yacni aafooyin badan baa jira marka kusoo dhawaada waagii hore yacni waxaa jiray gabadha Soomaaliyeed waxaa loo jiray waa waxaa jiray gabadha loo jiray gabadhi waa suugto gabadhaasi waxa laga yaabaa inay 80 sano ku gaadho gurigooda say u fadhido iyadoo sugeyso calafkeeda inuu wiil uu soo doonto inaad tigid ha noqdo inaad adeerkeed ha noqdo mid kale Ilaahay uu soo wajaafay ha noqdo gurigeeda fadhiyo jirtay waxaa soo baxay mar kale in la yiraahdo calaf wuxuu ku jiraa laba cagood waxaa bilaabday caado la yiraahdo heerimaad ama heerin heerimaadku marka waxa weeyaan gabdho in badan deegaankooga xaafadda ciyaalka xaafadda yalboon dheer ahaayeen hadda yaloo bari ahaayeen guur la'aan ku dhacday yaloo bari guur la'aan ku dhacay salaam soo qaadanaya magaaleynaya mugtahay gabdhahaasi waxay go'aan ku gaarayaan heblaayo iyo heblaayo heblaayo 4-3 inay raadsadaan calaf odaasi marka xamar bay ka bilaabaysaa niyadda waxaa uga jirto ilaa iyo Jabuuti inay tagto ilaa Soomaaliyeed ilaa iyo Dabe iyo Harar iyo Haadama ilaa iyo Burra iyo Kilifi ayaa niyadda uga jirta inay inta dhul Soomaaliyeed soo marto maxay sida taa dhibaad wax liyaada way dhibaadaysan tahay dhibaadda waxbay waa raashin ama wax la siiyo gabadha marka ay gurigooda kasoo guriga ninkeeda kasoo dudo cararto ama markay meel tagaysaa la siiyaa marka way dhibaadaysan tahay gabdhahaasi marka meel walba ay marayaan waa lala socdaa waa la arkayaa 4 hablood 3 gabdhood ama 4 gabdhood oo wada socda oo isla socda inay heerin tag yihiin guurdoon inayihiin waa la arkayaa marka nino u dhowaanayo waa la ixtiraamayaa meeshay kusoo hirtaanba waa loo loogayaa cuntaa la siinayaa waa la soo dhaweynayaa waxaa dhacda marka stage-ka labaad baan marayaa heerimaadka ahaa mugta oo calafkii la raadinayay calaf raadintii waxaa dhacda marka guri haday kusoo hirtaan guriga ay yimaadeen ama jeeska waxa weeyaan qoysas isla degan dhowr qoys oo maadeere iyo dad qaraabo iyo isla degan wiilal iyagana guurki gaaray inay joogaan baa laga yaabaa wiilashaasi hadduu Ilaahay calaf ugu daro waxaa laga yaabaa gabdhihii mid ka mid a wiilasha ka mid in loo dhiso loo guuriya ka mid intii kale marka way soconayaan ilaa iyo
deynta calafku way kasoo helayaan ama ba ay ku waayayaan waxa soo baxday marka dadkii dhaqankii miyiga ama baadiyaha iyo waagii hore Soomaalida inta badan taasi xog looma daraasin miyiga iyo magaaladu labay kala ahaan jirtay siyaasad ahaan qaab miyiga dadka loo maamula jirtay oo loo yaani loo qurxin jiray oo loo hagaajin jiray loo agaasimi jiray magaaladana gooni bay marka waxa bilowday 70-meeyadii taariikhda marka dib u baarto wixii ka soo horeeyay 70-meeyadii 69-kii isbeddelkii kacaanka dad badan oo miyiga ayaa magaalo soo galay oo u soo galay inay dalka iyo dadkooga wax u qabtaan waayo geel jiraha ama dadka reer baadiyaha waxay qayb ka ahaayeen difaaci dalka Soomaaliyeed dagaaladii Itoobiya lala galay 4-6-kii 77-kii wixii ugu badnaa ee ku dhamaaday ama marka laga hadlayo taariikh dad reer miyiga ahaayeen marka waxa soo guuray dhaqankii baadiyaha wuxuu yiri magaalo dhaqan labadii dhaqan oo isfahansaneen oo wali oo mid walba mid kale uu ka didayo sidii biyo iyo caano loo yaani caano iyo waxa loo jeedin leen iyo caano loo kala dhowrayo ayaa dagaalku dhacay marka miyigi dadkii kuma noqon karaan sababtoo ah way reer magaaloobeen laakiin wali reer magaal dhaba ma ahan yaani canuuniga iyo isbandeeski iyo cunay calaanji iyo masmaski iyo wali moonan cunin laakiin magaaluhu ku nool yahay ma fahantay kii reer magaalkina waxa laga qaatay waxa laga xoogay awooddii baa laga qaaday sababtoo ah reer magaalku qaab buu soo maareeyaa oo wax u cunaa oo wax u helaa marka halkaas waxaa ka dhacay isku dhac dhaqan dabadeedna waxa dhacay qax dabadeedna adduunkii baa loo qaxay adduunka marka loo qaxayo wadamo badan oo adduunka way soo qaxeen yaani adduunka Mareykanka wadanka Mareykanka wadan kasta oo dunida dagaal ka dhaco dad buu kasoo qaadayo keenaa wuu yaani wuu waa yaani Mareykan baa laga dhigaa dhaqamadoodii iyo wuxuugii inta badan waa la dooriyaa inkastoo qaar dhaqamo adag leeyihiin innaga marka waxay nagu dhacay ninka miyiga ka yimid isagoo oon weli magaaladii la qabsan dagaal ku dhacay magaalo yaani qaxay America iyo Europe iyo meel galay yaani halkaa ku guursaday yaani ninkaas yaani waxyaabo badan oo haajira oo noloshiisa ka maqan laakiin asaga ma dareensano ma fahantay marka guunkii iyo arrimihii waxaa soo dhaxgalay tiknoolojiyadii oo fududeysay in arki kari lahaa ama aroos ku kulmi lahaa ama meel kale oo xaflad iyo waxyaabo meelo wanaagsan oo lagu kulmo ku kulmi lahaa iyo dad iyo inta badan ay aaladan casriga sahashay bahsi wax liyaada war maxaad u bixi maxaadba wax u doonaa dad waxaa jira cuntada ay cunayaan xataa guriga loogu keeno wadamada reer galbeedka waa online caanaha xataa rootiga uu cunayo guriga loogu keeno waxaa marka meeshii ka baxay bulshadii hadal wadaaga ahayd ee kaftami jirtay aasaami jirtay durxulki iyo sabeebti yaani wiilka inuu gabadha iska eega gabadha inuu wiilka iska eegto ma jiro yaani qof aaladan ku jira casriga ah muuqaal qurux badan buu leeyahay dhar qurux badan buu wataa laakiin qof u dhex jira ma yahay kii dhar dahay doonaysay adoodii xataa say iskula qabsadaana adag noloshooda dhabta waa sidaa marka anagoo ka eegayno dhinaca wanaagsan inta badan haddana dad badan oo waxaa jira calafkii ilaahay isugu daray ama noloshoodii ay u fiicnaatay waayo waxa weeyaan adigu ma ogid halka waxa aad heli lahayd ama aragtida halkay ku beegneed marka insha allah barnaamijyadeen dambana waan kaga hadli doonaa soo gunaanadna insha allah hay insha allah aad ayaad u mahadsantahay horta barnaamijkan waa barnaamijka dhalinta iskale qof kastoo dhalinyaraa waxaan oga hadalnaa waa aayahaaga iyo adiga la faahantaada na daawanaya mustaqbalkaaga insha allah annagana mar walba waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan qofkii bulshada wax u tar u leh isla markaasina dhalinyaro wax u soo gudbin kara insha allah qof walba ku casuumeynaa insha allah barnaamijkan war walba waxa uu ka hadli doonaa waa arrimihiina iyo sida maskaxdiina loo kobcin lahaa inta badan barnaamijka waxaa idiin soo gudbin doonaa walaalkay Faisal Abrone iyo aniga oo ilka casa caawa habeenkii kuwaad anaga soo reesanayna habeen labaad iyo habeen saddexaadna waan soo reesan doonaa waayo waxaan rabnaa inay idinka laftirkiina micnaha iyo halka iskala jaan qaadi lahayna isla fahanno insha allah kadibna waxaan samayn doonaa idinkoo laba iyo saddex iyo ka badan insha allah waan soo casuumi doonaa kadibna waxaan samayn doonaa debate ku salaysan dhalinyarada iyo doorkooda hogaamineed ee u baahnaayeen waayo dhalinyarada waxay u baahan yihiin hogaamiye saxa iyo qof afkooda ku hadla sida arkeysaan Faisal waa nin dhalinyaro ah anigana nin dhalinyaro ahay idinkana dhalinyaraatiin balse waxaad u baahantiin hogaamiyaashii berrito waa idinka mustaqbalkii dalkan lahaa
mar walba waxaad ogaataa inay wax walba ka weyn yihiin sanjiga soomaalinimada iyo taariikhdaada aasan inaad bannaanka u soo saarto. Taas ayaan anagana meesha ku fadhinaa. Insha allah aad ayaad umahadsantahay fasal. Way yahay adiga mudan mudan ay la kacsay adiga iyo dhammaan asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed na daawanayaba Aero TV waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel inuu bulshadiisa wax ku soo biiriyo. Qof kasta bulshada kaalin buu kaga jiraa ama boos buu kaga jiraa. Marka waanu jecelnahay inaad fikirkiina dhiibataan, dood haddaa qabtaan, haddii aad bartaqaada ay jiraan waxyaabo idinka dahsoon, waxyaabo badan baa jira adduunyaduna. Dadku marka ay isu hibeeyaan waa inay isinda buuxiyaan. Innaga waxayna dili ismaynda buuxino, yacni professorka iyo doctorka iyo engineerka iyo ninka wuxuu doono ha noqdo, qofka hadduu Soomaali yahay waxba lagama soo qaado. Adduunkuna waxaa jira dad professoradeena iyo aqoonyahankeena iyo waxgaradkeena kuwa u dhigma dunida waxa weeyaan, yacni waxa weeyaan kaarbad cas baa loo dhigaa, meelbaa adduunka lagu soo dhaweeyaa. Innaga markaan isinda buuxino, gaar ahaan dhalinyarada, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo haldoor ah oo qurux badan oo adduunka wax kusoo biiriyey baa jira, inaan kor usoo qaadno, iyagana dhalinyaratooda usoo qaadaan, hablaiyo wiilalba gacmaha la isqabsado. Dalkana dhalinyaro u baahan yahay, ooma baahno oday waayeel ah iyo nin dan leh ooma baahan. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro badbaadsata, lex jeclada waddankana yacni ku dhegta, wadamada jaarkana nabad kula noolaata. Intaas bay dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan yihiin, wax kalena ooma baahno. Marka aad u mahadsan tahay, inta ayaan kusoo barnaamijkeena insha allah.